webiga furaad ayaa bilowday inuu guro waxaan dhawaan soo bixi doontaa ama bilowma doontaa hortii dahabka ahayd ee rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay noo sheegay nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay waxa noo sheegay webiga markuu guro inuu hoostiisa ka soo bixi doonto buurta haba sidoo kale nabi waxa uu sheegay oo inoga dardaarmay in qofkii gaara xilligaas aanu aadin buurta dahabka markay soo baxdo sidoo kale nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay waxa noo sheegay in lagu dagaalami doono halkaas buurta dahabka ahaa qiyaamuhu noo dhici maayo ilaa webigaas furaad uu guro oo buur dahab ahina ay ka soo baxdo dadkuna ay isku diri doonaan boqolkii qof ee halkaas aadana 99 ka mid ah ayaa ku dhiman doona halkaas nin kastana wuxuu soconan doonaa waxaad noqotaa ka boqolaad laakiin maxaan dahab ka erinaa qiyaamihii baynu dhowbay ajraan raadsanno.